waxa weli gudahaan beddelka jamhuuriyadda Soomaaliland ka socda tartanka ololaha doorashada saddexda xisbi qaran kaasi oo soo bilaabmay 22-kii bishii Oktoobar. Maantana waxay ahayd maalintiisii lixaad ee uu tartanka ololaha doorashada u lahaa xisbiga mucaaridka ee wadani. Fagaaraha beerta xurriyadda ee caasimadda Hargeysa ayaa ahayd maanta mid ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi oo u heelan guusha xisbiga mucaaridka ee wadani, kuwaasi oo ku dhawaaqay yeereeyay iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan guusha xisbiga mucaaridka ee wadani intii ay munaasabadani socotay. Waxaa laga jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanayo, waxaana taageerayaashiisu soo baxanay kala soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee wadani. Ugu horreyntiina waxaa fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani ee isugu soo baxay beerta xurriyadda ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintii kala soo qayb galay waxayna yidhaahdeen: maalin baa inoga hadhay maalmihii kambeynka, siinta soo socotana haddii ilaahayna waxaan u bixi doonaa inaynu farteenna ku ceelbaxno inta aynu isu sugno haddii ilaahayna. ciidamada bileysku xalayta waxaa la daawanayay oo niman cuqaal sheeganaya oo dhowr boqol oo kaadh gacmaha ku haysta oo TV-yada laga soo daayay tallaabaha ka qaadaan komishanka ugu daawaday bileyskuna way daawadeen. Waxaa la isugu dhiibayay tuulaha la yidhaah dhaymoole, taa tallaabaha laga qaadaanu leena. waxaanu ballan qaadaynaa qof kasta oo maanta hortayada taagan oo reer Soomaalilana inta madasha joogtiya inta lixda gobol ku suganba inuu wadan u samayn doono damaanad nololeed oo dowladnimo oo caafimaadkoodu bilaash noqon doono oo ciidamada barta inoo taagan siduu musharax ayagu sheegay ee sideetanka dollar qaataa ee amnigiina u taagan inay nolol qiimo badan oo tamaanta musuqa iyo qabyaaladda ay niman kuraasta qaranka ku manfacsanayaan inay heli doonaan in iyaga loo kordhin doono wixii adeegooda nololeeda. waxaanu damaanad qaadaynaa inaanu soo celinayno hay-adaha dawliga la burburiyey ee ay yeesheen qofafka iyo qabiiladu oo qarannimada qiimaheedii iyo quwaddaay Soomaalilan lahayd in la soo celiyo. waxaanu magan idin ka nahoon idin ka martiyaynaa sidaadun milicda maanta noogu taagan tihiin in maalinta xoodka la bixinayo aad gacantiinna midi qaranka ugu hiilisaan oo idinku soo celisaan Soomaalilantii quruxda badnaadee la wada lahaa. waxaan leeyahay mid keliya, dacaayada faraha badan ee halka socda xisbigii wixii isaga shalay waan la hadlay, way noo dhammaatay kulmiyada. waxaan leeyahay Muuse Biixi, xisbigan uu leeyahay xamar buu tagayaa. su'aal keliya weydiinaya, war ma mataan? xildhibaan mataan waa ninkii aasaasay SNM, waa seedigii Muuse. maxamar buu ku socdaa? xuseen axmed xadiid maxamar buu ku socdaa? cabdulqaadir jidde maxamar buu ku socdaa? abiib timaxada miyuu ku socdaa xamar? maalinta jimcaha haddii la yidhaah waa maalinta Soomaalilan oo dhan aynu ku soo gabagabaynayno banaanbixii xisbiga wadani lahaa iyo dhoolotuskii iyo caddayntii intii codka bixinaysay ee codka wadani siinaysay dadka inta badan. waxaanu idinka codsanaynaa horta marka hore in maalintaa u dambayso maalinta jimcaha dhammaan dalka Soomaaliland oo dhan looga diyaar garoobo inaynu u soo baxno sida ay u taageersan lahay xisbiga wadani. dowlad xumo ayna haysaa. dowlad xumadaas aynu soo qaadi lahayn waa 13 November u soo diyaar garooba, u adkaysta maalintaas, safkii xaqeed u adkaysta. annana waxaanu ballanidka qaadaynaa codkiina sanduuqa ku rideen inaan la khiyaamayn oonu ilaalino haddaanu xisbiga wadani nahay iyo komishankaba. waanu ilaashanaynaa codkiina ee idinkuna intaan ogu yaboha. maanta waa arkaysaanoo waxay ka dhigteen qiil, waxay ka dhigtaan hebel baa ka baxaya xisbiga. nin safiira oo Washington inoo fadhiya oo xafiiskiisa intaasoo milyan oo dollar ku baxdo ayaa mar uu leeyahay waxuu ku qoray Cabdulqaadir Xaaj Ismaaciil baa ka baxaya wadani oo kulmiya gelaya. suldaan Saleebaan oo wada garanaysaan oo salaadiinta waaweyn ee buurama ayaa lasoo geliyay uu ka baxay oo kulmiyuu gelaya. waan ilaahay ka yaaba sidaa cod laguma helo. waxariir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.